mmamj xasaasi oo aan ku falanqeynhayno fadeexadii ugu weyneyd oo kor hoganhaysa wasiirka caafimaadka ee xukuumada soomaaliya ayadoo dhowaan uu qaraxyo mataano ahaa oo gilgilay magaalada muqdisho uu ka dhacay iskuyska soobe ee magaalada muqdisho qaraxan iskoyska soobe ee tu ee dhowaan ka dhacay sagaaliy laaatankii oktoobar ee soo dhaafnay ayaa waxa uu dhaliyey dhaawacyo iyo khasaaro kale oo dhimasho ah dhaawacyada ee halkaasi ka dhashay ayaa gaadhhaya ilaa iyo saddex boqol iyo dheeraad haddaba dhaawacyadaasi waxay iskoogu jiraan saddex nooc ayay iskoogu jiraan dhaawacyo fudud oo iyagu ka kabsaday dhaawacyadii e, halkaasi kasoo gaadhay isbitaaladana ka baxay e, iyo dhaawacyo sahlan oo wadanka gudihiisa lagula tacaali karo laguna daawoyn karo waxaa jirta iyadana wa dhaawacyo culus oo dalka dibaddiisa u baahan in lagula tacaalo xaaladooda caafimaadna elagu soo baxnaaniya halkaasi dowladda soomaaliya waxay keyladhaan u dirsatay beesha caalamka waxaana arrintaasi kasoo jawaabay dalalka turkiga iyo dalal kale maanta waxaa magaalada muqdisho soo gaaday sida ay xogtu tilmaamhayso laba diyaaradood oo ka kala yimid dalka turkiga iyo masar diyaaradahaasi oo loogu talagalay in lagu qaado dhaawacyada halista ah ee aan dalka gudihiisa wax looga qabanhayn balse laakiin cadaalad darrada madaxda soomaalidu waa waxaa bulshada soomaaliyeed dhibaatada maalin kasta ay u kortaagan tahay oo qaraxyada iyo dhibaatada ee ay maalin kasta loola beegsanhayo cadaaladdarrada dowladda dhexdeeda ka jirta waa arin aan indhaha laga qarsan karin bulshada soomaaliyeedna inay u baahan tahay inay ogaato wasiirka caafimaadku wuxuu ku kacay wax fadeexad ah oo loo baahnaa inuu ka xishoodo oo meelaha noocaasi oo kale ah inuu xasho iyo qabyaalad uu ku sameeyo ay nasiib dare iyo foolxumo aakharyo adduun labadana uu ku seegay ay tahay waxaa soo baxaysa durba in dhaawacyadii halista ahaa la cadaalad dareeyey oo laga tegay oo diiwaangelintooda in diyaaradahaasi la saaro laga tegay ayada oo lagu bedelay dhaawacyo wadanka gudihiisa laga qaban karo balse laakiin dadkaasi ay ehel la ahaayeen wasiirada ay saaxiibada yihiin ayadoo arintaasi loo mar hayo arimo saaxiibtinimo iyo arimo exesho cadaaladu marka halkaasi ay gaadho oo dadka qaarkood ayadoo xaaladoodu ay daran tahay isbitaaladiina ay sheegeen in aan waxba laga qaban karin kuwa isbitaalada lagu daweyn karo magaalada muqdisho ku yaalana diyaaradihi la sarwawxooxumceebbaan e, ya ina dadka soomaaliyeed si, e, marka hore iyuis caamidhibaatada haysata ila noga duladbalslan marka adigu aaisdulmahayso ma dhammaanhayo dulmiga iy dhibaatada nahaysata waa arrin soo baxday oo si weyn isu soo tarhaysa waxaana fiirinhaynaa ooan isku hor istaagi doonnaa shaqhsiyaadka dhaawacyadoodu halista yihiin balse laakiin aan xagga dowladda marka la fiiriyo aan golaha wasiirada ama cid u dooda oo dowladda ku dhex jirta aan haysanin welibana dadkii u baahnaa in si il gaara lagu fiiriyo oo si gaara xaaladiisa loo fiiriyo ahayd oo laga reebay liisaska la qaadahaya ee diyaaradahaasi la saarhayo waxaa goor dhow la filhayaa in magaalada muqdisho ay soo gaarto diyaarado caafimaad oo laga leeyahay dalalka turkiga iyo mid laga leeyahay dalka masar kuwaasi oo la filayo inay qaadaan dhaawacyo daran ee kadhac ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan iskoyska sobe sabtidii aan soo dhaafnay sagaal-iyo labaatanka oktoobar dadka la qaadi rabo ayaa ah qorshuhu in ay soo helaan daaweyn iyo daryeel iyado oo loogu talagalay keliya in la qaado dadka xaaladoodu ay adag tahay een dalka wax loogu qaban karin waxaa durbe soo ifbaxaya warar kala duwan oo sheegaya in dadka xaaladdoodu aysan liidanin oo ladan in la qaado islamarkaasna qaraabo la-ah qaar ka mida wasiirada soomaaliya iyadoo kuwii nuglaa ee xaaladdoodu ay aadka u darrayd halkaasi looga tegay oo lagu dayacay lagana door biday saaxiibtinimo iyo waxyaabo kale oo la halmaala iyadoo cadaaladii uu samayntii dadka soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta wasiirka caafimaadku ugu horeeya loo doortay ay gebi ahaanba ay aaseen marka la fiiriyo dhaqanka soo ifbaxaya haddaba waxaynu fiirin doonaa dadka ugu liita qaar ka mid ah liiska dadka la qaadayana laga reebay cabdulaahi cali jaamac waa agoon iyo rajay gacan ayaana ka go'an sidoo kale xiniin ayaa ka go-day isbitaalka soomaali suudanisti oo uu yaallo waxa uu caddeeyey inaan dalka waxba looga qaban karin oo xaaladiisu ayaad ay adag tahay cabdulaahi waa laga tegey tale gabar ay naasku ka go'an yahay xaaladdeeduna ay daran tahay dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin ayaa ka mid a tirada layska dhaafay ee loo cadaaladfali waayey ee laga tegey wasiirka caafimaadka wuxuu ogolaaday in la qaado ehelada wasiirka qorshaynta arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo qaraabadoodu ay qaraxyadii soobe ay ku dhaawacmeen haddii dhaawacyadii dadka soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaatoobay ee aan wasiiro u dooda aan ugu jirin xukuumadda soomaaliya halkaasi looga tagaya iyada oo lagu beddelhayo dad kale oo iyaga xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa wax looga qaban karo xaggee dadka soomaaliyeed ay dowlad nabadgelyo iyo xasilooni ay ku heri karaan waa su-aal cajiiba la yaabna leh <cin> <sinister>? in madaxda soomaalida ee dadka soomaaliyeed hortaagan heer wasiir heer madaxweyne ilaa iyo heerka ugu hooseeya ay sidaasi u fikir hayaan dadka soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto in laga baxo waa mid aan sahlanayn muwaadin soomaaliyeed oo dowladdu ay mas-uul ka tahay in amnigiisa iyo daryeelkiisa ay wax ka qabato sidoo kalena aabbi iyo hooyo toona aan lahayn gacani ay go-an tahay sidoo kalena xiniintu ay go-an tahay xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid liidata marka lagu beddelaya mid xaaladiisa caafimaad ay ka sahlan tahay ayadoo loo fiirinhayo wasiir hebel uayuu qaraabo la yahay ama qabiil la yahay in dowladnimo la helo in la helo nabadgelyo iyo in ilaahay farijkiisa inoo furo aad ayay u adag tahay marka innaga dhaxdeenna aynu sidaasi isu dayacayno sidaasina aynu cadaaladda uga fogaanhayno dhibaatada intaasi le-eg ayadoo dhaqaalihii ummadda soomaaliyeed lagana yaabo Ayan, dadka noocaasa ee masaakiinta ah markii ay dariiqyada magaalada muqdisho ay ku ganacsanayeen canshuurta laga soo qaado haddana sidaasi cadaalad darro loogu sameynhayo waa waxaan dhoweyn in dowladnimo soomaaliyeed la soo helo dadka soomaaliyeedna ay gaadhaan hadafka ay rabaan ee ah in dowladnimo ay la gaado waana arrinta aakhariy adduun layskula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasna cidda leh waa cidda ee ku dhaqnaysa ee noocaasi samaynhaysa waxaa kaloo nasiib daraa in dowladdu ay maalin kasta la taagan tahay gurmad ayaa loo fidin haya haddii gurmad kuu noqdo inta xukunka ama joogto ama xilka haysa eeinta la qaraaba ayaa wax loo qaban haya ma dhowo dowladnimo waxa la sheeganhayana waa been meel kasta oo nidaamka dowliga waxaa moodaa in soomaalidu ay ka maaragtay ka muhiimsan oo uga muhiimsan tahay qabyaaladaynta iyo waxyaabaha cadaalad darrada ah in badan oo soddon iyo dhowr sanno ayaan isku soo samaynayna welina waxaad moodaa inaan laga waayo arag musiibooyinka ilaahay inugu sallidayna waxaa ee ugu horreyso oo aan ka dhexlayno waa cadaalad darrada ay madaxdu samaynhayso iyo waxyaabaha ay ka shaqaynhayaan ee hadda arrintani ayay maaragta waxa weeyaan ugu horreyso marka dadka noocaasii sidee e, dadka soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa markii e, dadkii masaakiinta e, ahaa ee dhibaatada intaasi la-eg ay soo gaadhay e, dhaqaalihii dowladana qof ka ladan looga eexan hayo sidee lagu hay e, e, si heli ka karaa dawladnimo maxaase u malaynhaysaa qofka muwaadinka ee soomaaliyeed ee dhibaatadaasi soo gaadhay dayacaad dhinaca dawlada ah ka timidna ay ku soo gaadhay sidaasina loola dhaqmo isaga iyo ehelkiisa intee in le-eg ayuu nidaamka dowliga uu ka fogaan karaa dhibka ugu badan iyo dana, Waxa, e ya, isa, aasi, adala, daxeda, in dadku ay nidaamka dowliga ay ka fogaadaan dowladdana ay noqoto mid la iska ilaaliyo waxaa ee sabab haya madaxda u dhaqmaysa noocaasi ee cadaalad darrida intaasi la eg sameynhaysa arintan haddii sida ay hadda warbixinaha uga soo baxaysa ee isbitaaladu ay sheegayaan ay dhab noqoto oo dadka dhaawacyadoodu halista yihiin lagu bedelo dad dhaawacyadooda wax wa laga qaban kara dalka gudihiisa arrintaasina ay ku kacaan golaha wasiirada iyo madaxda arrintaas u xilsaaran dowladda ee qeybaheeda kalena ay waxba ka qaban weydo waxay noqon haysaa in <imitation> aan meesha waxa nidaam doliya aysan ku jirin cadaaladdarraduna ay ka sii daran tahay halkii ay joogtay oo wax waya aragnimaha iyo eewax isbedel ah oo dadka soomaaliyeed usoo socda iyo nidaam doliya usoo socda inaysan jirin damiirka qofka bniaadamka ee islaamkaa ma qaadan karo in qof xaaladiisu ay sidaasi tahay qof xaaladiisu ay ladan tahay in lagu bedelo waa damiir xumo waana diin xumo ma ahan wax dadka soomaaliyeed iyo dadka islaamkii ay qaadan karaan oo la sii eegan karo bulshada soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qaar ka mid a dhallinyaradaasi aannu ka hadlayna isbitaalada yaalla xaaladooduna ay sidaasi tahay haddana ay soo baxaysa in liiska laga reebay dadka la qaadhayo baraha bulshada si weyn ayay u haysataa dadka soomaaliyeed looga baahan yahay in, in ay kaay ka kacaan arrimaha noocaas haddii cadaaladdarada la fiirsado oo dulmiga iyo cadaaladdarada la fiirsado qof kasta halkiisay ugu imanhaysaa marka in arrimaha noocaasa eesi esaxa looga hadlo cid kasta oo e, soomaaliyana uuga hadlo si e, naxariis iyo diin iyo dadnimo ay ku jirto ayaa loo baahan yahay intaasaa rabaa daawada yeelina arrintaasi fadeexadda ah fawaaxishka ah in laga xishoodo oo laga qajilo ah ku saabsanayd arrinta isbitaalada iyo dadkaas dhalinyarada ah ee dadka soomaaliyeeda sida xaqdarada ah waxyeelada usoo gaadhay ee lagu xasuuqay magaalada muqdisho cadaaladii dhaawacyada loo samayn lahaana ee sidaasi loogu mart cadaaladarada loogu samaynhayo wixii kasoo bira waynu ka hadli doonaa barnaamiyada dambe ayaana kusoo gudbin doonaa adigana daawade qeybta kommentiga ayaa fikirka noogu reebi kartaa sidoo kale barnaamijka si waa saxaab kale usii gaadho si aan looga aamusin arrimaha noocana saxaabta ala si wadaag adoo barnaamijka lige sii saaraya intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno